waxa maanta magaalada Buurhol ee xarunta gobolka Cayn loogu qaybiyay deeqda hashina dadka barakacayaasha ay ku nool magaalada Buurhol ee dhanka galbeed deeqdan oo ka timid dhalinyaro ku nool waddanka Mareykanka ayaa waxa ay ku soo hagaajiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka qaatumay State of Somalia Maxamed Sheekh Omar Hassan deeqdan oo ahayd hashin laga soo iibiyay magaalada Buurhol oo lagu qaybiyay maanta xarunta ay ka degan yihiin magaalada Buurhol waa kan isagoo faahfaahin ka bixinaya Maxamed Sheekh Omar Hassan soo dhiibay laba nin oo Mareykanka jooga oo dadka reer Qaatuma Maxamuud Xaaji Maxamed Cumar Gole dheereeye iyo Maxamed Cumar Axmed oo isagana leeyahay la foole waxay idin soo dhiibeen saaxiibka caawimada ah anaguna waxaan wakiil ka ahay inaan idin soo gaarsiino inkastoo dadku badan yahay baahiduna badan tahay oo aanay ku filayn haddana idinka ayaa odayaashii ah degmeen dhibtiinana u warhaya sidaa u kala jilicsan tihiin isu siiya wax khilaafinaya idinku dhex marin oo dhib kale idiin geysana waxaan idin rajaynayaa in aada muxuu ahaa si fiican ugu qaybisaan oo cadli ah oo wanaagsan dadku si u kala jilicsan yahayna aada u siisaan iyagana haddaanu idin ka soo gudbinay aad naga gudoontaan oo caruurta loogu talagalay iida lagaga qabtay taasikeena waa lix iyo tobankii oo tafiisiga isugu jira bari waa idin salaamaynaa dadka kale ee gurbajoogta ah ee dibadaha ku maqan waxaan ka codsanaynaa dadkaas aan degaankoodii joogin dhibaataysan inaad ku dayataan oo aad wixii aad u awoodaan usoo dirtaan yani idinka codsanaynaa wixii aad u awoodaan inaad usoo dirtaan kuwan weye kuwa fikradu ku baxayso fikradu ku baxayso sadaqadu ku baxayso ilaahayna jazaa'i fiican iyo abaalmarin fiican guddi ka siinaya wasalaamu calaykum waraxmatullah maalba ayaan baan doonaynaa ofiistay kora bahaana sadaqada in noqonso waan doonaynaa haddii guriin noola sadaqada noo soo waan rabnaa buulka gudaafada ku dabar dadka ka soo kac dad boona qabta afadaad ka oolna dad qaxooti ah qurbujo waddankooda ku soo baxay waan nahay marka dadka degbadaha iyo qurbujo jooga waxaa ku hoosteenaa in waxa lagu tolno soo caawiyo halka gurida noo dhiso sadaqada noo dhiso fuisteega noo ibi baayaxna la sii mar walba raashigna loo kan la caawiyo miskiina la ogaado dad degan meesha degan lagu ogaado inaan ahaanay aan ku codsanay